kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan iyo wakhti kastoo idiin tahay waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta hiiga iyo laabta aad ku heeseen wakhtiyadan oo kaleetana aad ka daawataan warbaahinta qaranka xaruntiisii dhexe toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah fanaanada xidigta reergeaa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 a
dhigi doonto heesaha kala duwan ee qaada hadii dhanka calaacalka iyo buriska intaba isugu jiraan. Barnaamijkeena ayaa toddobaadkan marti ku tahay. Barnaamijka waxaa soo saartay idiin tabinaysa anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen, dhanka kaamiradana waa Xasan Kaafiyo Cabduqaadir Atoosh. Inta barnaamijku uu socdana waxaa kaalin weyn ka geysatay soo saaristiisa Raxme Yuusuf Jimcaale. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Marka hore aan soo dhaweeyo martida barnaamijka, Samid, soo dhawo. Waan dhowahay walaalo. Kolay Muqdisho ku suganta. Muqdishaaga waa noqotaa umaleyna. Aad iyo aad. Muqdisho waa la haystaa. Si wanaagsan. Waata waynu ka sheekaysan doonaa hadduu ay baraali ka noqdo, balse heeska ugu horreeya ee barnaamijka aynu ku daafuranayno waxaynu ka dhiganaynaa Mahiigaan. Heesta Mahiigaan ereyada waxaa leh Abwaan Jamaal Liibaan, nun aad halkan uga salaamayo. Laxankana waxaa leh Ustaad Cabdinaasir Macalin Caydiin, muusiguna Saxardeed Maxamed Saxardeed SMS. Waa tahay heeska Mahiigaan iyo waxaan idinkaga dhex baxayaa Samde Sweet. Dib ayaynu isugu soo laaban doonaa.
kasan kaga soo laabana heesti mihiga inaguna mariya labo kala maarmi mayne imutaysan caashaq mukri ayaan daro si wanaagsan mukri ah heesaga heeska ugu jeclahay waa mihigan marka runta kaaga hadalsan daay in barnaamijka inuu gudagalayna soo dhawo horta xamarna ku soo dhawo kulan kugu soo dhaweynaayo maraa muqdisho aan noqoteen kulanne aad iyo aad walaalaban ku dhawahay aad baan ugu mahadsantahay soo dhaweyntaada. Dadalku waa dalkayga, dadkuna waa dadkayga. Aad iyo aad si wanaagsan. Cidina kama xigta. Waa tahay anagii daawadayaashada waxaan ooga warbixisaa halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ku barbaarto kuna wax baratay. Walaal aniga waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Anan kuna barbaara waxna ku bartay halkaasan kuna koray. Si wanaagsan. Waa tahay goormee markaa go'aansatay inaad fanka ku soo biirto? Wallaahi adiga dhowaan adiga 2016-kii laba kun toban iyo lixdii ilaa 17-kii dhammaadkiisi markaas si wanaagsan waqtigaasaa go'aansatay. Waa tahay maxaad ku jeclaatay marka inaad ka mid noqoto bahda fanka? Wallaahi hobbigayga un si wanaagsan qof walba hobbi buu leeyahay, laakiin waa hobbigayga aan iskaga enjoy garaya waan jeclahay. Waa tahay waata waqtiyada fanka aad ku jirtid maxaad faa'iido ama ahmiyad ah oo aad ka dhaxashay intii aad fanka ku jirtay? Horta anu ismili fanba faa'iido laga hela waxaan magacayn, laakiin magacuba marbuu faa'iido ku noqon kara ma ogtahay? Si wanaagsan. Muhiimaduna waa magaca un. Aad iyo aad. Waa tahay inta aadan ku soo biirin ka hor waxaa jirto heese aad dhegeysan jirtay ama fanaaniinta hore aad noqoto ama kuwii dambe ha noqdo oo burburkii kadib soo baxay, kuwii aad xiisayn jirto oo markaasaad dhegeysan jirto kuwii ahaayeen? Wallaahi fanaaniintii hore waxaa ugu jeclaa Maama Khadra Daahir iyo Sahra Axmed. Waa taa kuwa haddana wallaahi rag iyo dumarba, dumar hadday noqoto Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geeyo oon aad u salaamayadana habaday. Sidoo kale waxaan jeclahay Xawaale Aadan. Xawaale Aadan hadday noqoto iyo ninka iskalaaji la dhaho, iyagana aad baan u salaamaya. Maasha Allah. Waa filayaa mid taa la mid a inay hawada kuu soo marin doonaan. Dhankii sugaanteenu ku laabanaynaa iyo heesahaaga qudhayda kolley qudhayda qofaa la hadlaysa malanayaa sanday. Aad iyo aad. Marka heestaas ereyadii laxanka? Heesta ereyada waxaa leh
علي آذن علي مهندس أن سجى هذا السلام يا لحن كنا الله ونحرستي موسى محمد مير حاجي هاي إلهي نحرست كنا كورابيو وتعت كنا وعين تانية هذه هذه زينك وتعي استقول لي ذا دعوة يا الآن ذي عيارنا بركنا وشانو لو شو صاحبيو واسمع وضنو قول لهاينو ورما
ma la kulanto wax caqabad ah intii aad fanka ku jirtay? Wallaahi ismeelihi caqabad weyn oo aniga iga hortimaada. Ilaahay ma igu keenin. Si wanaagsan. Dhinac fudud bay ila noqotay. Alxamdulillah, wallaahi caqabad lama kulmin. Si wanaagsan, weli isma arag. Alxamdulillah. Maxaa jeclaan lahayd inaad ku lamaanayso fankaaga dhanka madadaalada? Haddii ay noqon lahayd inaad riwaayado keenta ama waxyaabo kale oo fanka iyo sugaanta iyadu ku saabsan oo fanka una ma jecla fanka wax lamid a inaan ku labeeyo, balse waxaan jeclaa inaan business sameeyo. Waataa weligaa wax misku dayday inaad hal abuurto ama erayo samayso? Wallaahi hal abuurku marna waa hido, marna waa wuxuu qalbigaa u kaa keeno moogtahay. Kole waa isku dayay laakiin ma soo bandhigin. Aniga dareen ahaan wax iga hadlaya. Aad iyo aad. Dhanka laxamada way u fudud yihiin fanaaniintii dambe. Weli laxan ma isku dayda adi heeskaaga? Ma isku dayin weli laxan. Maxaa mustaqbalka fog ka leedahay fankaaga horumarkiis? Insha allah horumar fiican baa rajaynaya. Dawakaas. Aad iyo aad, horumar fiican. Sabduwa, gabar iska afgaaban kole, heestii maanqaboojiya soo qabanaya ninka kaalimaha suugaanta aynu aadaynaa, soo ma? Aad iyo aad. Ayay maanqaboojiya erayadii laxanka? Erayada waxaa iska leh Maxamed Shooki Abla Abwaan la dhahayna aad u salaamayo, laxankoodna Mustafa Omar allah u naxariiste. Maanta waxaad moodaaba dadka dhinteen laxamadooda saa aruuriye. Allah u naxariiste dhammaantood. Muusigana Cabdiraxiin Carabo Hargeysa jooga isagana aad u salaamayo. Waa tahay. Codkana waa Samde Sweet sidaad arkaysaan daawadayaal. Mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa heesta maanqaboojiya iyo fanaanada barnaamijka martida ku ah. Chirro
waatahay heestii maan qaboojiyo daawadayaal ayaan halkaa kaga soo laabanaynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta qaybihii dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Samda, yaad uga mahadcelinaysaa inaad fanka kusoo biirtid oo garab weyn kaa siiyey? Wallaahi dad badan way jiraan, khaasatan waxaan u mahadcelinayaa Ustaad Cabdinaasir Macalin Caydiid, aan aada u salaamayo. Sidoo kale walaalka Shabcaan Isko, sidoo kale Maxamed Miir Xaaji, Allah u naxariistay, kaalin muhiim u ka qaatay fankayga isagana, iyo dad badan oo koley usoo koobi karin. Waqtigan xamar ayaad ku sugantaa, goorma xamar timid? Xamar waxaa joogaa muddo dhan 7 bilood, 7 months. Todoba bilood aad joogtaa. Ka waran nolosha xamar waqtiga yar ee aad joogtid, kolay bilooyin aad joogtaa, laakiin waad aragta soma? Wallaahi horta xamar may sidii meel loo dhigaba jirta Soomaalida. Dhibaatada haystam oo dhibaatadaana Ilaahay ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed, laakiin xamar waa caasimad waa loo baahan yahay dadka oo baahan. Maasha Allah. Waa tahay ma jeclaan lahayd inaad ka samaysid wacyigelin oo magaalada Muqdisho dhalinyaradeeda intaba aad wacyigelinteeda qayb ka qaadatid fanaaniinta ka qaadanaya? Insha Allah waan isku dayayaa inaan sameeyo, waana jeclahay mar waliba. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Heeso wadaniga ma leedahay? May weli. Ma jeclaan lahayd inaad soo saartid? Aad iyo aad, wadaniga kulay ma laga maarmayo, laakiin waan jeclahay inaan soo saaro, laakiin weli ma sameynin. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeenu isla soo gaarnay. Heesta ugu dambeeya waxaynu ka dhigaynaa Axdi Dhowristeeni. Haddii aad xasuusatid, maadaama gabagabada heesta noo tahay, inaa xoogaa codkaaga noogu qaadi. Taasi way adagtay kolay, saanba way ku wada qaadi doonaa. Waa tahay, istaagaynu ka dhigan doonaa daawadayaal. Waa tahay, intaan heesta gabagabada barnaamijka gaarin, yaa salaamaysaa oo fursadan barnaamijka uu ku siiyey kaga faa'iidaysanaysa? Wallaahi horta heesta erayada waxaa iskale abwaan Mawliid Xasan Curjin, un aad u salaamayo. Laxankana waxaa iskale walaalkay Aamir Sigi, fanaankeena, isagana si kaliya lagu salaamayo. Waa tahay, muusigadana? Muusigadana Cabdiqaadir Saanu, walaalkay. Waa tahay, gabagabada marka salaanti. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeena, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan faniskayga, khaasatan halkan waxaan ka salaamayaa qof aniga ii gaara, kulow is garanaya, adigana kale ilaa qof ka salaamo. Wixii la iska qarinayaba toos aad u qarinaya. Waa tahay, waan rajaynaynaa qofkaas inuu iskarto la salaamay. Waa tahay, Samdaye, Axdi Dhowristeeni oo daawadayaasha uga tageen, oo erayadu iskale Mawliid Curjin, laxankana Aamir Saki, muusigadana Cabdiqaadir Saanu uu garacay. Inta aynu ku kulmi doono inagoo isku duuban bahdii barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, oo aan ugu horeeya anigoo Xamdi Cabdullaahi Xuseen, iyo toddobaadka dambe oo barnaamij kale oo xiiso badan waxaan idinkaga tageynaa hees istaaga oo aad ugu luuqeynayso Samda Sweet oo barnaamijka martay ugu eed. Aadan kaaga mahadcelinaa sida qurufda badan aad barnaamijka qayb uga qaadatay. Raka, raka, raka.
Shut the low up.